السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق إيمان بدن كل أنتوا ناس نكون سود هذا برنامج كان لو هست عمل فجورست الجلايا شو كسوق هذا نو شخصيات كعان كمعلومات كجبهنتين فضلا دا ودي أتي صاحب نوع عصب جنال كان زكي ميدي سبسكرايب سار لايك إشاري كومنتي كومرنا وحان ديرت سار دونا حديك تا عان كان لغا ودا دن بيشل باشريتي ودبا لدقيسو سنو تقول دا فرتي اللي حادو حين كميتي أتري شوين كبولوود كفانا سيدو كان لمقام كوسر ريفن كهين ديكا جارتي دوانا انا دبعا كو مشخوشه دنك تي في ده هي دبعا سو سارت الجيل كل الدون او دنك دانس اي وخي كنقطا دحد حادي او ديا شقيمه بدن حديقتا مغعي دمسترن واشيل باشيتي كوندرا وحا لو نانيسا انت بامل لو ييرا مايا هوني بانجي بابوجا سيليبو يسيدو كلا مغعي كل الدون اي لا ده شق اها مركي ان فيرنو اتريشو سو كلا دنك مودل كاي عان كو تهي افلانتي مالغليسا كان عسي كل الدون لا ده هي سدو كلا تنوا قرا oo sheekooyin kala duwan ayaa qortaa kii aan financial budget dhererkeeda waa 1.7 meter daawadayaasha qiimaha badan miisaanka xidigtan wuxuu u dhaxayaa 60 kilo ilaa 65 kilo sidii dhaxdhaxaadka waxay dhalatay 8 June sanadii 1975 waa 46 jir waxay ku dhalatay dhankaasi Mangalore ee gobol Karnataka Hindiya sidaa darteed daawadayaasha qiimaha gabadhan waa reer Kanada dhankaasi waxay ka soo jeedaan dhanka Karnataka iyo ka soo jeeda Koonfur Hindiya inaa kala markii aan financial budget waxbarashada waxay wax ku baratay dhankaasi markii la fiiriyo Mumbai oo degar ahaan iskuulka dugsiga sare waxay kaga baxday iskuulka loo yaqaan ST Anthony Gallis High School oo ku yaal deegaanka Jambur Mumbai ka tirsan waxa uu xigtay inay dabcan gasho college ku yaal Mumbai meesha ay dabcan college ka dhameysatay sidoo kale tan dabcan shahaadada heer koowaad ka qaadatay dhanka college ka daawadayaasha qiimaha badan filmki ugu horeeyay ee Shil Basheti waa mashruuc lagu magacaabo Zigar oo 93 soo baxay la sameeyay Sharuqan iyo Kajal wuxuu u noqday film blockbuster ama super hit weyn oo si weyn lagu amaanay bandhig ay ka sameeyay inkastoo muqaal kooban ay ku lahayd markii aan fiirna familkeeda ama qoyskeeda gaarka ah Shil Basheti aabaheed geeriyood waxa lagu magacaabo Surendra Shetty hooyadu waxa lagu magacaabo Sunanda Shetty qoyskan dabcan dhankaasi Karnataka waxay ku lahaayeen dabcan markii la fiirsho shirkad soo saarta murshid soo saarta caagag kala duwan la isticmaalo ama plastigada caagyasha ah oo cabitaanadii wax kasta lagu shuban karo iyo soo kale waxay lahaayeen farmashi ku yaal dhankaasi dabcan Bangalore Shil Basheti waxaa la tilmaamay lagu magacaabo Shamita Shetty oo atrisha ah Bollywood ka tirsan da'ahaana Shil Basheti ayay ka yartahay inaa kala markii aan fiirnay xidigtan diinteeda waa Hinduism ama waa Hindu sida haatan u diiwaan gashan waxyaaba ay xiisays waxa ugu horeeyay dhanka dansiga lagu mana gaar gabadhan dansiga san wada ognahay sidoo kale waxay jeceshay cunta karinta waxay kala jeceshay waqti walba jiimka ay ku qaadato inay ka muuqato ay jirta 46 jir ee ismaalaha jirkeeda miisaankeedu u diyaarsan yahay sidoo kale tan waxay aad iyo aad u jeceshay sameynta ciyaarta loo yaqaan yogada oo dansi kala duwan ku soo bandhigto hadii aan fiirnay Shil Basheti waa xidig aan laakiin qof kasto aan celebrity waa qasab inuu murano dhaxda ka galo waxaan soo qaadan karnaa Abriil 2006 waxaa dabcan looga yar maxkamad ku taala dhankaasi Tamil Nadu gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Madurai waxaan lagu heesay dabcan jaraa'id ka soo baxo dhankaasi Tamil oo xaruntooda ay tahay magaalada Chennai jaraa'idkaas coverkiisu waxaa la soo saaray Shil Basheti oo aan asturnayn oo inta badan jirkeeda qaawan sida darteed mar community-ga loo yaqaan Madurai ayaa dacwad ku soo ogeyn Shil Basheti oo dhaheen meel ay gabadhan nooga dhacday maadaama reer Tamil cabeysay sababtoo jaraa'idkaas soo baxay qofka caanka lagu soo war Shil Basheti maxkamad ayaa la soo taagay inkastoo markii dambe jaraa'idkaas saarigelin ay ka bixiyeen sawirada ay ka faafiyeen Shil Basheti inaa kala daawadayaasha qan badan murnada wuxuu ogeyn Shil Basheti dhaxda gashay waxa qayb ka ah 15kii Abriil sanadii 2007 gabadhan waxaa meel fagaare ku shumiyay sidoo kalena hab ku siiyo qasab ku dhahan aktarka caankii Hollywood ka laga dambeeyay Richard Gere xilli ay dabcan gudaha Hindiya ku wada sugnayeen waxayna ka qayb qaadanayeen barnaamij ku aadan wacyigelinta HIV AIDS ka markaa dhacdadaas waxay keentay muran xoogan Shil Basheti inay gashay reer Hindiya ku caan waxay dhahayaan ninkan iska celisay Shil Basheti ma waxay dabcan isaga dhaafsay inuu yahay atoore Hollywood ka tirsan inkastoo Richard Gere markii dambe gelin uu ka bixiyay oo uu sheegay dabcan ficilkii uu sameeyay inuu ka xun yahay maadaama dabcan xasarad xoogan uu abuuray Shil Basheti arrinkaasi ka qoomamay sababtoo ayuu diideeso ayuu Richard Gere habsiyay kadibna uu si qasab ku dhahan daan kaga shumiyay daawadayaasha qiimaha badan soo kale Shil Basheti waxa uu diiwaan gashan hadda koor gabadha lagu magacaabo Kavita inay soo dacweysay Kavita waa kuma waxay u dhex jirtay Shil Basheti saygeeda Raj Kundara xaaskiisii kuwad Kavita markii uu furay ayuu Shil Basheti guursaday marka Kavita waxay ku dooda ama ay dhahday Shil Basheti ka dambeysay gurigeyga inuu burburo oo kadibna iga wadatay saygeega Raj Kundara marka dhacdadaas oo muran kale hadda koor Shil Basheti
dhexda ay ka gashantii u dhaxaysa 2009 ilaa 2010. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan soo qaadano waxyaabaha shilba sheetay xiiseyso, waxaan soo qaadan karnaa dhanka atooriyaasha Bollywood ku xitaagartaa megastar Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Govinda ayay taagartaa. Sidoo kale Hollywoodka markii la fiiriyo waxay aad iyo aad u jeceshahay Jackie Chan iyo Tom Cruise ayay taagartaa. Gudaha Hindi, atirishooyinku waxay si weyn kaga taagartaa xidigta caanka laga dambeeyo Sridevi, taasi oo geeriyootay sanadii 2018. Dhinaca kale, markii aan soo qaadano Shilpa Shetty, nolosheeda khaaska ah, gabadhan waxaa u diiwaan gashan inay saaxiib la noqoto superstar Akshay Kumar. Waxay isku barteen filimkii Main Qilaad to Anaari oo 1994 la daawada, laakiin jacayl wuxuu dhex maray lamaanahan intii u dhexeeyay 1996 ilaa ay dabcan 1998. Xitaa Shilpa Shetty waxay meel fagaare ka sheegtay Akshay Kumar inuu dabcan dayriyay oo uu meel cidlaa kaga tegay, sidoo kalena uu ka raacay saaxiibteeda Twinkle-kana. Shilpa waxay sheegtay xitaa Akshay Kumar inay dabcan ku wada ballameen guur oo uu dabcan dhahay aflaanta iska dhaaf. Sidoo kale, tan hadalkiis ay qaadan rabtay, laakiin ugu dambeyntii meel cidla uu kaga tegay wuxuuna ka raacay Twinkle-kana. Marka Shilpa Shetty marar kala duwan ayaa Akshay Kumar meel fagaaraha ka weerartay, inkastoo markii dambe iska heshiiyeen, haatana qof walba noloshiisa gaarka u samaystay. Dhinaca kale, Shilpa Shetty markii Akshay Kumar kala hadheen in muddo uu iska gaabsatay, haddana ugu dambeyntii waxaa soo baxday sheeko ku aadanay directorka lagu magacaa Anubhav Sinha oo u sameeyey filimkii Das oo sandeydooda sunan sheetay Abhishek Bachchan iyo Isha Diol kula jireen. In dabcan directorkaas isfahmeen xoogaa markay isla socdeen kadib way kala tageen. Ugu dambeyntiina gabadhan waxay guuristay waa Shilpa Shetty, ganacsadaha caanka ah oo dhankaas Ingiriiska degan, laakiin haatan Hindi usoo guuray ee hantida badan haysto mas-uulka lagu magacaabo Raj Kundara. Waxayna isguursadeen sida haatan u diiwaan gashan 22-kii Noofembar sanadii 2009. Qoyskan haatan waa qoys dhammaystiran, waxaa u joogaan wiil iyo gabar, wiil lagu magacaabo Vian Raj Kundara iyo gabar dabcan dhalatay dhowaan. Gabadhan waxay ku dhalatay dabcan sida haatan u diiwaan gashan nidaamka loo yaqaan daawadayaasha qiimaha badan sorigeed oo dabcan hooyo kale caloosh ku qaaday, inkastoo dabcan bacriminta ay ka imaaday Shilpa Shetty Raj Kundara, maadaama Shilpa ay sheegtay wiilkeedii kowaad markay dhashay kadib inay xanuun badan, dhibaato badan dareentay. Saa darteed, marka qoyskan labadaas ubada u joogaan wiil iyo gabar, waxaana xusid mudan daawadayaasha qiimaha badan wiilka Shilpa inuu dhashay 11-kii May sanadii 2012, gabadhan waxay dhalatay 15-kii Febraayo sanadkii 2020 ayay dhalatay. Waxyaabaha kale oo Shilpa Shetty kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah atirishadan haatan dabcan kama mid ah atirishooyinkii awoodda badnaay. Muddo dheer ayay dabcan fanka Hindi ka maqneed oo waxa ugu dambeysay 2007-dii oo waxay soo laabatay dhowaan. Haatan dabcan waxay soo wadaa filimo kala duwan, ay ka mid yihiin filim lagu magacaabo Nikama iyo filim lagu magacaabo Hangama 2. Sida haatan u diiwaan gashan dhanka suuqa, sicirkana aflaanta waxay ku sameysaa 2 crore, lacagtaas oo dhigmata ku dhawaad $500,000 Mareykanka. Hantida Shilpa Shetty waxaa lagu sheegay inay u dhexeyso 18 milyan ilaa 20 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxyaabaha dheeraadka oo Shilpa Shetty kasoo qaadan karna waxaa qeybka gabadhan sigaar miyay cabtaa, jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Sidoo kale, tan cabitaanka kala duwan miyay cabtaa, qamriga alkoolada, jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Shilpa Shetty daawadayaasha qiimaha badan ayadoo 16 jir markay dabcan ka gudubtay fasalka 10-aad ee imtixaanka, waxay dabcan bilowday dhanka modelka inay gasho oo ay modelista noqoto sanadii 1991. Sidoo kale, waxbarashada way sii wadatay. Dhinaca kale, Shilpa Shetty waxay caan ku tahay dhaqanka daansiga marka la fiirsho Hindiya qeybihiisa kala duwan laguma gaaro, waana sababta keenta gabadhan aqoonsi inay ku hesha daansiga dhaqanka Hindiya iyo waxay isku darsatay dabcan midka reer galbeedka. Sidaas waxay kaga mid noqotay taariikhahan atirishooyinka dhanka Bollywoodka ee aan lagu gaarin daansiga. Haatanna barnaamijyada caanka ee daansiga realityga lagu barto caruurta ah ayaa dhexdhexaadiye ka tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Shilpa Shetty markii dabcan yaraad xilligii iskuulka ee dhiganaysay ciyaaraha kala duwan sportska laguma gaarin, xitaa waxay gaartay heer ee kabtanka noqoto kooxda loo yaqaano volleyballka oo dabcan Hindi u matali jirtay ciyaarta volleyballka laguma gaari jirin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Shilpa Shetty waxyaabaha kale laga soo qaadan kara waxaa qeyb ka ah barnaamijka loo yaqaano Big Brother oo sanadii 2007 la qabtay oo gudaha Ingiriiska lagu qabtay ku guuleystay. Barnaamijkaasna waxay kala kulantay cunsuriyad xad-dhaafa kadib markii gabdhihii ay hal qol ku wada jireen oo ay tartamayeen ku caayan midabkeeda Hindiga ah iyo meesha ay ka soo jeeda maadaama Hindi ay tahay, waxayna dhaheen Ingiriiska ku gumaysan jireen. Gabadhan dhibaato badan ee lagu geystay qolka kadib markii ay soo bandhigtay cunsuriyaddii lagu sameeyey muuqaalada laga duubanay, Shilpa Shetty adduunyada qabsatay waxay noqotay qof caan ah, xitaa dowladda Ingiriiska dhaalagelin guud ay ka baxsheen. Waxay ku guuleystay barnaamijka Big Brother 2007-dii, waxaa xitaa casuuntay boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth, waxaana lagu casuumay Buckingham Palace ama qasriga dabcan UK. Waxay ku heshay dabcan aflagaadadii loo geystay aqoonsi ballaaran ku heshay, waxayna noqotay geesiyad Hindi ay ku faanaan. Gabdhihii dhibaatada u geystay inay ka mid ahaayeen Jed Goody, Joya Moria iyo sidoo kale Daniela Lord, ayagana waxaa ku dhacday fadeexa xoogan oo mar dambe aqoonsi ma aysan helin. Sidaa darteed, marka Shilpa Shetty cunsuriyadda ku sameeyeen
reer ingiriis iyo britishka waxay ka heshay aqoonsi ballaaran wixii markaas ka dambeeyay 2007 waxay noqotay qof celebrity ah oo hindi astaan u noqotay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kale damcan shilba sheegtay kasoo qaadan karno waxaa qayb ka ah ciyaarta karateega laguma gaaro oo waxay ka heysataa suunka championshipka waa dagaalka lugtii gacanta sidoo kale shilba sheegtay markii laga soo tago luqadda hindiga inay taqaano gabadhan waxay aad iyo aad ugu hadli kartaa dhankaasi damcan marka la fiirsho luqadda kanada oo ay kasoo jeedo waa gobol karnataka waxay kaloo ku hadli kartaa af ingiriiska maraatiiga sidoo kale luqadda loo yaqaan tuulu waa qowmiyadda kasoo jeedo telugu gujaraati tamil iyo afransi marka waa qof linguistic ah oo inta badan luqadaha caanka ku hadli karto dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan shilba sheet waxyaabaha kale kasoo qaadan karana waxaa qayb ka ah oo aad iyo aad lagu xasuusan doonaa ama lagu xasuustaa in dabcan cricketkana jeceshahay waxayna iibsatay kooxda lagu magacaabo rajasthan royals ayadii isageeda isla leh waxayna kooxdan ciyaartaa IPL-ka ama horyaalka heerkooda ciyaarta cricketka hindiya oo aad iyo aad loo jecel yahay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan shilba sheeti waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan dabcan xusi karnaa dhanka awaadiska markii aan fiirna biladaha gabadhan waxay u tartantay abaalmarinta filmfare awaadis qaybo kala duwan laakiin ma aysan ku guulaysanin waxaan soo qaadan karnaa filimkii baasigaari kusoo caanbaxday waxay ugu tartantay gabadha fanka hindiga ku cusub laakiin ma aysan qaadan waa 93 atilisha caawisad ugu wanaagsan waxay ku tartantay filimka lagu magacaabo rishte oo ay la sameysay anil kabuur iyo sidoo kale xidigta caanka krisma kabuur ma aysan qaadanin sidoo kale xitaa filimkii baasigar atilisha caawis ugu wanaagsan ay ku tartantay ma aysan qaadan filimkii ah virmilenge oo bandhigeeda lagu amaanay asigana dabcan waxay u tartantay atilisha caawisad ugu wanaagsan oo ay la sameeyeen salmaan khaan ama shaq bajan laakiin ma aysan qaadan balse sida guud markii la fiiriyo gabadhan bilado kala duwan ee qaadatay caalami ah waxaana u diiwaan gashan 12 bilood oo kala duwan inay ku guuleysatay laakiin biladaha ugu waaweyn gudaha hindi laga baxsaday filmfare awards iyo national film awards marnaba ma aysan ku guuleysanin dhinaca kale shilba sheeti daawadayaasha qiimaha badan haddii aan soo qaadano aflaanteeda ugu caansan gabadhan filimkii baasigaari kusoo baxay 93 super hit u noqday waxaan soo qaadan karnaa meen qiladato anaari akshay kumaar saf calqaan la sameysay oo 94 la daawado hit noqday waxaa weligeed lagu xasan doonaa filimkii dadkan iyo doorkeedii anjali oo sanadii 2000 soo baxo klaasig ahay bilado kala duwan ku qaadatay filimkan wuxuu u noqday filim guulistay sidoo kale filimkii indian oo ay la sameysay sanadii 2001 asigana hit u noqday wuxuu ka mid yahay aflaanta lagu xasan doono filimkii rishte 2002 anil kabuur la sameysay krisma kabuur bandhigeed aad lagu amaanay sidoo kale filimkii virmilenge oo fariinta aids ka hadlay asigana aad ayaa lagu amaanay kaalinta ka qaadatay waxaa kale lagu xasan doonaa filimkii dasay actionka ah 2005 la daawaday filimka life in a metro oo 2007 la daawaday fariimaha kala duwan lahaa ganacsi ahaan guuleysa shilba doorkeeda si weyn lagu amaanay xitaa heeska lagu magacaabo shut up and bouncy oo ay ka qaaday filimkii dostana 2008 la daawaday halkaas heesna waxay noqotay hees klaasig ah oo lagu xasan doona shilba sheeti dhinaca kale shilba sheeti daawadayaasha qiimaha laga soo bilaabo sanadii 2006 ilaa iminka waxay qayb ka noqotay atilishooyinka caanka ee dhanka tv-da u dhurteen oo gaar ahaan kasoo muuqdaan barnaamijyada realityga ah oo dhexdhexaadiya ah waxaa lagu xasan doonaa barnaamijkii jalagda galaaja oo ay qabatay 2007 sidoo kale waxay kasoo muuqatay barnaamijyada ay ka mid yihiin big boss naj balle iyo kuwo kaleeta laakiin hadda waxay caan ku tahay barnaamijka super dansi oo laga daawada barti sony oo 2016 ilaa iminka ay ka tahay dhexdhexaadiye oo ay dabcan soo saartay jiil kala duwan oo aad iyo aad lagu jecel yahay fariinta marka la fiiriyo dhanka dansiga shilba sheeti daawadayaasha qiimaha badan xidigtan dabcan markii laga soo tago bollywood ay kusoo biirtay sanadii 1993 kusoo caanbaxday filimkii baasigaar waxay kale kasoo muuqatay inta badan shirkadaha koonfur hindi ugu caansan sanadii 1996 waxay sameysay filimkii guuleystay hiidka ah master romeo oo ay la sameysay prabhu deva filimkaas wuxuu ahaa tamil sidoo kale 1996 waxay sameysay filimka lagu magacaabo sahasa faridu sagaara kenya oo ay la sameysay fantikesh waana filimka dabcan shilba sheeti ay ku mataleysay gabareemaayada oo si weyn u guuleystay filimkaasna wuxuu ahaa telugu waana mashruuc ugu horeeya telugu ay sameysay xitaa waxay kasoo muuqatay aflaan kala duwan dhankaasi kanada laga leeyahay karnataka deegaankii kasoo jeeda marka shilba sheeti waxaa la dhihi karaa waxay ka dhexeysaa bollywoodkii koonfur hindiya laakiin 2009 markay guursatay ilaa imin gabadhan saaxada filim jirista iska dhaaftay oo keli waxay ku gaabsatay kasoo muuqashada barnaamijyada dhanka dansiga ah oo ay soo saartay jiilka caruurta kala duwane fadlan aragtideyna ka dhiibta macluumaadka shilba sheeti oo kooban in la wadaagnay intaasaan kusoo idlinana oo aan si gaar kaga hadlayna barnaamijkan ruuxista ama lafagurista jilaayaasha oo aan u hibeyna atilashada caanka ee shilba sheeti haddii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan zaki media subscribe saar like i share iyo commenti kama marno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.